warmurtiyeedka shirka beesha habar oorodeen ee maxmuud hiraab dudubli maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 8/10/2023 waxaa magaalada dhuusamare ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug shir ugu qabsoomay beelweynta habar oorodeen ee maxmuud hiraab dudubli shirkaas oo socday muddo 5 cisho ah shirkan uu hoggaaminayay senatorka beesha mudane professor farxaan ali maxmuud ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiinta saraakiisha waxgaradka aqoonyahanada odayaasha dhaqanka dhalinyarada haweenka culimada diinka ganacsatada iyo dhammaan qaybaha kala duwan oo ay ka kooban tahay beesha habar oorodeen shirkan ayaa intii uu socday waxaa looga tashaday aayaha midnimada wadajirka beesha iyo sidii ay beesha iskaga kaashan lahayd la dagaalanka cadowga nabadiidka qawaarijka al-shabaab ee dhibaatada ba'an ku haya dadka ku dhaqan deegaanada ay ka soo jeedaan beelweynta habar oorodeen ugu dambeyn shirka beelweynta habar oorodeen ee dudubli ayaa waxaa ka soo baxay qodobadan soo socda oo ka kooban 9 qodob ugu horeyn beesha ayaa ka heshiisay wixii madmadow ahaa ee ka dhex jiray shuushow bax caafimaad oo imaaw waxaana la isku raacay in si wadajir ah looga qayb qaato dagaalka lagula jiro cadowga nabadiidka qawaarijta al-shabaab ee looga xoreynayo guud ahaan deegaanada beesha maxamuud hiraab gaar ahaan deegaanada ay degto beesha habar oorodeen dudubli qodobka labaad beesha ayaa sidoo kale isku raacday in si buuxda loo garab istaago ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ee dagaalka kula jira cadowga nabadiidka qawaarijta al-shabaab qodobka saddexaad beesha ayaa garab istaag iyo taageero u muujisay dagaalka uu hormuudka ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane professor xasan sheekh maxamuud ee lagu ciribtirayo haraadiga kooxda qawaarijta al-shabaab ee ku dhumaaleysanayo qaar ka mid ah deegaanada galmudug gaar ahaan deegaanada beeshu ay degto qodobka afraad beesha ayaa ugu baaqday dhammaan qaybaha kala duwan ee beesha in loo midoobo dagaalka qawaarijta looga xoreynayo deegaanada ee beesha degto galmudug beesha ayaa ugu baaqday qurba joogta ganacsatada beesha inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro qawaarijta ee lagu xoreynayo deegaanada ee beesha degto qodobka lixaad beesha ayaa ugu baaqday walaalaha ku abtirsada beesha ee jooga deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan cadowga qawaarijta inay iskaga fogaadaan maadaama ay dagaalka cadowga loo adeegsan doono cudud ciidan oo aad u xoogan qodobka toddobaad beesha ayaa taxsi u dirtay dhammaan ciidamadii mujaahidiinta deegaanka iyo kuwa dowladda oo ku shahiiday kuna dhaawacmay dagaalka ka dhacay deegaanka ceelhele ee gobolka galgaduud beesha habar oorodeen ayaa ugu baaqday waxay ugu baaqday walaalaha beelweynta maxamuud hiraab dudubli in loo midoobo la iskana kaashado dagaalka lagula jiro cadowga qawaarijta al-shabaab ee looga xoreynayo deegaanada beesha maxamuud hiraab sida dadka ku dhaqan deegaanadaas loo gaarsiiyo adeegyada dowladda ay u baahan yihiin ugu dambeyn qodobka sagaalaad ugu dambeyntii beesha ayaa u mahad celisay senatorkoodii mudane farxaan maxamuud cali gaban senatorkoodii doorkii muuqday oo ka qaatay dagaalka lagula jiro cadowga al-shabaab oo lagu xoreynayo deegaanada ee beesha ee degto galmudug wabillaahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ma dhibsatay daatada internetka iyo joogtada kaaga go'iso adiga oo weli u baahan shirkadda Samsung ayaa kuu haysa xirmooyinka kaafi oo aad ku heli karto daato kugu filan oo raqiis ah ku shubo $100 oo kaliya hel daato aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac ku shubo $1 oo kaliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 7 ah ku shubo $15 oo kaliya si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaare sare leh waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka kaafi ee adeega jeeb adiga oo garaacaya +8 xidig lambarka xidig lacagta 4 gees samnet garsiinta chill box